gudoomiyaha gobolka saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray magaalada sheekh abdaale xarunta degmada mandheere ee gobolka saaxil halkaas oo roob laxaad loo dabaylo wata ay ka da-ay maalintii shalay toogoor gaaban gudoomiyaha gobolka oo uu eheliyo gudoomiyaha degmada iyo taliyaha booliska ee degmadaasi ayaa waxay soo indhaindhayn dhismayaasha ay khasaaruhu soo gaarsiiyeen roobkaasi oo ay ka mid yihiin iskuullo cusbitaallo iyo weliba dhismayaa dadku ay gaaru leeyihiin gudoomiyaha degmada mandheere cumar cali xuseen ayaa ka warbixiyey khasaaraha roobkaasi ay gaarsiiyeen magaalada sheekh abdaal maanta waxaanu kormeeraynay roob da-ay shalay gelinkii dambe lixdii oo waxla ay roob dabaylagu ahaa xagga badaha soo dhacay khasaare dunyo unbuu geysta khasaare dadii waxba kumay noqonin laakiin guryo fara badan ayuu waxna dumiyuu dhulka la simay oo jingad ahaa guryo badan oo daaraana wuxuu ka qaaday ruufkii sare jingadii roob dabeyl khatara loo xagga badda ka soo kacay buu ahaa alxamdulilah baan leenahay kulantaan wax khasaare nafeed oo ka dhacayaanu jirin ilaahay mahad leh waad u jeedaan dee dad badan waxaa soo bannaanoo jiifo dee dabayshii roobkii ka qaaday guryaha shariifka ee ay waxyeelada uu roobkaasi u geystay ad waa ilaa 9 guri weeyaan guryaha dowladdana waxa weeyaan 4 cusbitaalkii qol ka mid a oo aynu soo marnay oo ka qaaday jingadda inta badhna kiciyey boardhinkii ciyaalka malcaada oo ahayd ee ay qur-aanka ku baranayeen labadii iskuulkii secondariga ahaa iyo kii hoose dhexe khasaaraha guryaha dowladda soo gaadhnay intaas weeyaan aada iyo aada baan ku mahadnaqayaa gudoomiyahayga gobolku sida uu ugu dhagalnugul yahay in bulshada uu ka mas-uulka yahay waxyeelada soo gaadhay uu soo taabto uu soo arko wuxuu kagaal u noqday iyadoo maanta maalin jimcaa tahay oo waqtigii fasaxa lagu jira ay tahay haddana wuxuu lagaa noogu yimi ku shaqaynayana waqtigiisa qaaligaana waa uga mahadcelinayaa sidoo kalena gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan tima cadde ayaa isaguna ka warramay ujeedada socdaalkiisa uu ku sheegay midow doonaya inuu xoogaal ugu noqdo xaaladda dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaankaasi ay roobku ay ka da-een waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in dhibaatooyinka halkaasi wixii wax ka qaban karaa dhaqso wax looga qaban doono badan ay jingada ka qaaday ahayd jingada qaaday si kadana aad mooday inay wada ciyaareyso jingada wada baxan in kol laga wada qaado mar haddii qoryihii biinankii ay jabeen iskuulkii oo isagana aan soo aragnay in barandihiisii isagana uu ka qaaday iyo qeyb iskuulka labaadoo isaguna qol ka dumiyey dugsigii caruurta qur-aanka xifdiga ay ku baranayeen oo isagaa sida muqadimaday qolba mise qolbu ahaa iyadoo jingada iyadana ka qaaday intaa horta waxay u baahan tahay mid walba degan wax looga qabto hadda waxaan rabnaa un inaan indhaxaynoxoa laakiin waxaan doonaynaa gudoomiya adiguna inaad soo diyaariso khasaaraha meesha ka jira aad sadoo soo gudiso oo wixii aad ka qaban kartaana ka qabataan wixii idin dheer soo sheegtaan waa wixii aan kasoo qaban karna markaan idin soo jawaabno dadka ku dhaqan magaalada sheekh abdaal qaarkood ayaa iyaguna ka warramay dareenkooda markii ay roobku da-ayeen maxaad dareenteen dabayl saan loogu leexaysatay intay idi haysa waa in doora wixii xoogaa huf haddaa ilaahay na dhaafin magaalada wuxba kagumay karteen miyaa ka cabsateen waxaaaaadi inkastoo la sheegay roobkaasi inaanay dadka waxba gaarsiinin haddana waxaa la sheegay inay dadku ay cabsi dareemeen kadib markii ay roobku ay gilgileen guryihii ay ku jireen iyadoo ay sheegeen inay roobku watay dabeyl aad u xoog badan cabdisalaam xariir sheekh cusmaan tv ga qaranka somalilan birbira